السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلي سلامي دمان أرضو دكو حرم برطة إذا يوتيوب كبيتي كونستركشن جنال اسكسونا قدو ناكسن وحا نوصو دي برغرام كا رفيت أركتكتر قيب تي سي بيجن إريغا إلاهي وحان قادناي 16 ما أفايا عشرة قادناي مركو حارب مامانتينا حرق الصعونا إن شاء الله مركو حادن لي هاي انتانا بلاوين عشركة hadii aad channelka subscribe ma saar hadii aad toos saartay nasaabta dheer leh si aanu faa'iideystaan waxyaabaha soo dhigma ardaydu baahan intaas marka dibbo hadaan asharkeeni horo u gudo galo waxaan horo soo sharxay qaabka loo isticmaalayo qaybta raybonka sidoo kale waxaan soo sharxay qaybta aan noo soo dayn dhaxdana barnaamijka maanta waxaan ka bilaabaynaa wal wa soo sharxanay oo qaabkiisa oo qaabka uu shaqeynayo waa soo sharxnay maanta waxaan sharxaynaa marka floor aan sharxaynaa floor waxaan lahaa horta qaybta hoose ama salxadda meel walba salxadda lahaa waxaan lahaa floor floor marka arka katka uu hore uu ka sii jiray waxaan lihi jiray slab oo u dhihi jiray laakiin program grafit markaa joogtid waxa u dhahaa si floor u dhahaa floor waa qaybta guriga culayska isku gudbiso kaabiiban ku gudbisa lahaa sidoo kale waa qaybta fidsan guriga dhexdiisa qolalka dhexdiisa waxaa sidanaa floor la isku dhahaa floor markaa ku dhufatid qaybtaas boxkaas markaa soo furtid waxaa ku jirto ilaa iyo afar qayb kan oo ah labadan waa naqaanaa waa structural floor iyo architectural floor iyo structural floor labadan waa soo architectural iyo soo structural qaybtan waxaa la floor by facet qaybtan waxaa la floor edit waxaa laga wadaa isna floorka oo qayb ka mid ah hoos ee u dhigsan tahay Allah ama hoos ee qayb hoos ee u dhigsan tahay Allah marka hadda waxaa ka bilaabaynaa labadan isku mid waa mid ka mid ah sharaxna mid kale waa la mid marka mid ka mid ah sharaxayna insha Allah waa isla socon marka koo intaanan floor aan sharaxin waxaa horay soo horta waa floor ku meeshii la dhigi lahaa inaan sameeyo oo ah aan u la jeedo level key guriga inaa sameysatid marka level sameysatid kadib waxaa dhigay marka floorada koo waxaa tagtaa qaybtan elevation key waa sharaxay idana elevation ku dhufo floor ka asaasayna marka hore waa kan aad floor to floor ama level 1 waa kan asina waxaa leedahay marka level kan arabaa inaan badsado hadda labadan waxay isku jiraan qaybkooda waxay isku jiraan afar mitir isku jiraan oo jeeda marka afartan mitir kow wax ma ka bedeli kari ilaa iyo qaybtan calaamadan furkan saaran aan ka qaado waxaan sameynaa marka kiliga leeyahay hadda waa ii furan tahay haddaa xero miyay shaqaynaysa marka hadda waa furay marka waxaan rabaa inaan wax ka bedelo kor u qaado marka qaybtan ma ka fur waxaan leeyahay inaan kor u qaado oo cabir ku daraa rabaa tan aad cabirkeeda meeqa waa 3-4 mitir waayo waxaan ka dhigaynaa si iskula soona 3.44 mitir mar walbana ha ilaawin inaad dhacdid cabirkaa isticmaalaysid inaad raacisid tirada aad gelisid mitir millimitr iyo centimitr waxaa isticmaalaysa inaad raacisaa wanaagsan okay ana hadda 3 mitir iyo 4 isku jiraan waxaan rabaa marka faloorka ku koraa inaan sameeyo ilaa iyo 3-4 faloora mar inaan sameeyo kadib kana qaadana labo mid ku furan inaad hadii labadaada cabir isku mid yihiin inaad sii kubiyeysid ama inaad dhahdid similar aa ka dhigtid soo hadda waxaan ka barwaynaynaa inaad kubiyeysano maadaama waqti dhan oo aanan ugu bataanan rabin kana qaadanay waxaa leedahay horta marka ugu horeyso waa kana kubi waxaa soo qoonaya qaybta hoose si ay reference kugu noqoto waxaa saare qaybta kore meeqa karabnaa marka kan inay noo noqoto 3 mitir karabnaa 3 mitir ka dhiganay sidoo kale kana hadda koobiyeysanay ilaa 4 mala ka dhiganay koobi sidoo kale koobi okay hadda waa ujeeda waynu sameysan yihiin okay green line aan dadax marsanaynaa si aan hadda cabirka aan ugu ogaano bis ani cabirkiina ku ogaado bisaa karabaa gridankan cabirkiina ayrin ku tusay bisaa karabaa okay
وهكذا وجد مركا عبرك هذا صار نفيري عبرك مركا شيء عبر عسهر بتو عصمينه ودورنا شيء عبرك سهر بتو دورنا كده وعلى ده وهكذا خيبته مشر منتي وهكسيته خيبته سكرة أو لينير كا دايمشن كده وهكذا لينير كوكسور بتي وعلى يا مركا خيبته مشي سو كلا عن عمر كلكسي واو تا مركا ده مشي كلا كلكسي سوا meel walba kiliga siinay adoo daynaynin hal mar aa ka dib soo jiiday banaankan oo soo bixinay ilaa meesha dhiganaysa marka hadda aan fiirno meelaha isku jiraan sid 4 mitir iyo 3 mitir 4 tan sidaa mitir 3 mitir isku jiraan marka floorka waxaan rabnaa floor balaankan meesha aan dhigayno levelada dhanna u qaybnaa rabnaa from 1 to okay waxaan ku laabanaynaa marka level 1 okay grade lanka intaas ka yaraada waa ana oo saas aan sameynay malaan marka hada grade lana ku sameynayna hadaan aanu aan koobiisano koobi inta aan u dhigtaa ilaayo aan u dhigtaa tabaliter okay mid kala soo qaado malaar aan u dhin okay halaan arwa marka inaan floor u sameeyo ama islaab sautagan ama salaato sautagan inaan u sameeyo arwa waxa tagaa floor kiya tagan floor ku dhufo kadib waxaan karaba markii aan qaybta architecture kina kasoo doorto hadda ma ogeyn meesha doortay ma lama ogo ma la ogaan karo laakiin waxaan rabaa inaan qaybta architecture ka kasoo doonato architecture tag sorry steps ka dhan meeshan badanaa aan soo cancel waxa la yeerto floor aad qaybta aan afuraa waxa ka doornaa architecture marka architecture ka doorto hadda waa kana marka waxaan rabaa markii sidaa hore kula soconay bin شيء عسامي ربطت مرة والبين أو thickness كيسي أو color كيسي أو إحساس كسوس حدث كدب كدي قتيد مش عارف تعلق عادي عادي قتيد ساسة يجي يو head مركز ساسة كده هنا عدم أوكي وعافرتا خيبتا مركز بوسو بعده وعافرتا إيدي تاي مش هيك فان تاي كدب إيدي تاي مركز بوسو بعده وكان هذا سلوات هذا مش وحلو بدلاه color كيد وحنا أنت خابر سنتاي وحلا ده أرتو duplicate إيدي duplicate محاكرة follow one floor one hada uu soo ogaal magaca iyo qoran okay kadib taga marka edit meesha ku qoran tahay oo ah maxaa way structure kiisa qaabkiisa qaybta sa edit asaane qaybta marka ku soo baxda hadduu kana wax dhanaanta uu sheegay wajida family name ahaan waxa la floor okay type kiis waa floor 1 way thickness ama total thickness kiis waa 400 mm ee resistance density waxa kuma seenin maadaama oo yahay adas architecture uu yahay soo waxa la leeyahay qaybta ana fureed ee structure one meesha ay ku qoran tahay qaybta aan kale xii marka kale xii jirto waxa ku soo baxay kalaradi meesha laga bedelay shay color case meesha laga bedelay aa ku soo baxay waa kana marka kalarada okay color ka rabnaa ka dhiganayna marka waxa ka dhiganayna concrete color camera ko ku soo baxay waxa ku furanna inta sir dina ka dhahrid ama ina raasatid hada waxa ka dhiganayna concrete masonry unit oo ah wan kadib okay la yahay marka kanad waa soo bedelay okay kadib waxa la yahay thickness keed inaan bedelo thickness kaas 400 noo yahay waxa ka dhiganayna 200 mm 200 okay sidoo kale waxa jirto marka okay ala dama okay inta waxa soo bedelay waa function case noo interior ilaan dhaxda la saaray mar walba okay wixii hadayad aad ku sheegay waa kana analytical property saxan heat transfer case waa lahdibi shan watt per meter cubic per meter square times k kaaban kilogram saswaadi qaybtaas marka waxay ka qaabilsan tahay heat transfer kiis oo heesab marka kadib color kiis waa kasoo bedelay hada waxa uu soo sameeyay kadib waxa la yahay okay hada waxa heesta floor 1 oo thickness kiis ka duwan kuwi hore oo asi ah la boqolno ah kuwan waa ka duwan yihiin waa 400 iyo mid oo waxa jiro lehle 100 lehnane marka anaga hada waxa heesana floor okay waxa tagta xuduuda wax ku sabir rabta oo islaabkaaga aad dhigi rabtid islaabkaaga xuduuda aad dhigi rabta aad tagay marka xuduuda aad dhigi rabta waa tanaa meeshan oo dhigaan aad dhigi rabaa
labadan meesha iska soo galaan ilaa aan dhigro kadib labo option aa kuu furan hadda adoo meelna kala fiinin labo option aa kuu furan inaan rectangle ahaan aa soo qaadatid iyo inaan leeman ahaan soo qaadatid leena aa soo qaadatid hadda rectangle-ka noofood rectangle-ka soo qaadanaya inaan rectangle-ka click markaa siisid waxuu ku leeyahay inta offside ma meeqa loo baxaa offside markuu ku dhaho hadda markaa click siiyo offside-ka waxa uu sameynaa fiiri point 4 hadda hadaa ka dhigo waa kana offside-ka markaan dhaho waxa uu sameynaa banaanku baxaa offside key lama rabo marka offside key mar walba 0 ku ahaadaa aan rabaa 0 okay waa kana marka inta soo bilaabay waxa leedahay waa kana kale afartii xab waa kana waa saaro u jiida kadib waxa leeyahay okay salaatay dhawatana mujida color keeda waxaanu saaran concrete oo ah wall marka ma problem aad dhibaato ma lahan laakiin waa kana floor keen okay sidoo kale marka wax kale oo aan ka tagaa jirto qaybtan ima waxa leedahay waa kana fiiri marka 3D ayga tag ama waxaa tagtaa levelka section waa kana fiiri inta u yaala marka waxa u yaala level 1 u yaala ujeeda waxaan rabaa marka inaan u koobiyo ilaa level 3 ilaa level 5 inaan geeyaa rabaa say okay weena waxaa sameynaa asaa doorna marka hore markii hore waxaa wax ka koobiyi jirnay koobida qaybtan ay ku jirto koobidan markii level ahaan wax loo kala qaada waxaa lagu koobiyaa koobidan qaybtan oo clipboard ay ku qoran tahay koobiga taas aa ka koobiyinay waxaa leedahay koobi hadda koobi waa haysta waxaa waa ku koobiyaysan yahay waxaa leedahay baasiga meesha ku qoran waxaa furay qaybtan markaa furto waxaa ku soo baxay baasta from clipboard meesheed waa tan okay align it to the select level waa kana waa ujeeda qaybtan qoraal ku soo farayn waa fahmi kartaa wax yar waa kana level 1 laga qaaday ilaa level 4 la geeyay marka saasoo ku turjumaa marka okay kadib align-ada aa leedahay waa doorata waxaa leenaa marka inaan ii geeyaan rabaa ilaa level 1 level 2 level 3 level 4 marka waxaa samayn kartaa inaan level 1 aad ahayd kadib okay aad ahayd hadda maxaa leengay level 1 salaatada level 1 leegay mar labaad waxaa leeyahay key had uu ii dooran yahay waa ujeeda modify geeyada key had uu ii dooran yahay baasti bisoo iga rabaa waxaa leeyahay marka kadib baastigaana furaa waxaa leeyahay align hadday waxaan doortay level 2 kadib waxaan rabaa marka muuski inaa qabatid afartaan isla koobiyeysid ama shifti aa qabatid afarta aa doorata afarta ku nimid kadib waa sorry hadda wana mar labaad ku laabo waxaan leedahay saddexda isu doornay marka labada ku dhiman waa doortay waxaa leeyahay kadib okay marka levelka saasaa loogu koobiyeya mujada islab okay trillion marka u feernayno feeri waa kana marka islaad salaatada idwaatana marka saana loo koobiyeya mar walba oo level to level marka rabtid waa kana marka islaabkiiga saana loo koobiyeya okay marka levelka inta uu gudbeynaa islaabada sida loo sameynaayo iyo sida loo koobiyeynaayo level to level sida loo geynaayo marka saas inta uu tageynaa waxaan idin leeyahay